guriga howlihiisa iyo wadada weyn ee isku xirta Ereborka iyo Jowhar. Run ahaantii hol lagu faani karo ayaa la qabtay. Sidaad arkaysiin, tuulada Baarey oo aan tagnay hadda fatahaadii ewel ka baxday, howsha laga qabtay hol fiican waaye, laakiin ma dhammaystirno. Waxaan rabnaa hadduu Ali yiraahdo in iidan la dhammaystiro, iida iyo agagaarheeda. Sidoo kale tuulada Mooy ka hadda joogno, howsha la qabtay sidaa arkaysiin waa meeshii fatahaadii hore ka baxday, fasalkii hore. Dhibaatada weyn noo geysatay, alxamdulillah, hadda baabuuraa kor maraayo. Shalna wuxuu ahaay 20 centimeter oo ahay webiga jambigiisa, maantana baabuur heer uu kormar u taagan yahay. Tagna waxaa ka mid ahayd Baarey iyo Moyko hadda taaganahay. Howlo aad u wanaagsana laga qabtay meelihii shalay markaan imaahayna iyo maanta aad iyo aad u kala bedelan yihiin. Wax weynaana u dhexeyso, kalsooni badan ayaa lagu qabaa maanta meesha shaqa laga qabtay. Waxaan rajaynayaa inta noo qabsoonta way noo qabsoonte. Waxa dhiman ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo in hore loo sii ambaqaado. In Allaale intay gacan ka geysatay oo maaragtay naga gacan siisay barnaamijkan, waa uga mahad celinaynaa iyo maamulka Hirshabeelle dhammaan, madaxweynaha iyo macalin wasiirka oo jooga asigaa maaragtay ka qayb bixin doono. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsannahay howlaha noo qabsoomay. Ilaahay ayaana mahadaas iskale, iyo in Allaale intay gacan ka geysatay. Kuwa dhiman hadduu Ilaahay yiraahdo sida kuwan aan maaragtay u qabanay ayaan iyana hadduu Ilaahay yiraahdo in loo qabtaa rajaynayna. Hawsheedana waa lagu guda jiraa, ayaduna inay noo qabsoontaa rajaynayna. Roobka ka sugu waxay noo qabsoomo, iyo wixii noo qabsoomo waaba inay roobka ka hor aan ku dadaalna inay wax badan ay noo qabsoomaan rajaynayna, hadduu Ilaahay yiraahdo. 4/4/2022 waxaan kormeer shaqo howleed ah ku maruhaynaa sida ay ka shanqariyeen gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolkaba. Howlas hore u socday ee ay laftigoodu in badan isku mashquuliyeen, meeshaanna hore u yimaadeen ay welina daba joogaan sidii ay wax u qabsoomeen oo wax loo diyaariyey iyo in kale. Laftigeygu markay hore u yimaadeen gudoomiyihii tuulada Mooyko, akana laftigeygu waa imid halkaana. Waxaa ka socotay shaqo nadiif ah, maanta waa mid lagu faani karo. Sida hadda gudoomiyeyaasha ay ka dhawaajiyeen, waagii hore sida ay ahayd iyo hadda sida ay tahay wax isu dhow ma aha. Hadda markaanu tagnay Baarey ee aanu kusoo noqonay halkan Mooyko, waxaan rabnaa sida hadda halkan loo hagaajiyo oo kale, oo Mooyko buurkeedu u yahay intaana laga dhigo. Maxaa yeelay meeshaan alxamdulillah alla kasoo kambanigii ka shaqeeyey aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maxajir wuxuu qabtay shaqo maanta laysku halayn karaa. Waxaana leenahay waxyaabihii dhiman oo kale oo sidan oo kale oo howl hadda inay qabyo u sii tahay uu sii wado ayaana lagu wargeliyey kambanigaas. Oo weliba nin muctaraf ah, gobolkan muctarafka ah uu kambanigaas uu leeyahay oo shaqada wada. Taa kale laftigeeda xagga hadda ka socota oo xoogaa wax ay ka kala dhiman yihiin oo Baarey, sidaan oo kale ayaan ka rabnaa hadduu Alla hawo dal ogolaado in uu asagana sidaan iyo salamid ah u yeelo. Maxaa jira adduunyo aakharan waa ku liibaanayaa ummaddan iyo dadka iyo deegaankan, macnaha waa ku badbaadayaan. Waxaana leenahay wax Alla ama cid Alla ciddii kaalinka geysan karta, anagoo iska kaashanayna degmadii, gobolkii, wasaaraddii, heer isteedkii uu madaxweynuhu ka yahay Hirshabeelle madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guurlaabe, oo juhdi aad iyo aad u weyn geliyey, naguna kormeeru hayo, naguna kontaroolu hayo inuu shaqadani intuusan webiga imaanin roobkan uu da-in meel weliba la indha-indheeyo, la fiiriyo meeshuu webiga ka jilacsan yahay, meeshuu isleeyahay waxbaa ka bixi kara, meeshuu isleeyahay waa furunti, in maalin weliba uu leeyahay war xilliga waa la taagan yahay, balnimayo bal culayska isa saara. Sidaa darteed waxaan leenahay anagoo Alla subxaana watacaala tala saaranayna ganacsatadeena dal iyo dad meesha ay joogaan, shirkada haynay joogaan deegaanka Hirshabeelle, dadka tuajirada oo wax u dhiibay meel kasta oo la joogo, waxaan leenahay arrintaani ha loo soo gurmado, waxna laga qabto. Intii ila waxaa la yiraahday daaweynta ka hortagga ka wanaagsan, hadda haddii ay wax baxaan oo kale
أما واحد عن ولا سوسو جرم ذا ماشان هذا أنا جوكن وهالبوله وددان أدي ماشان أي بحذواتي كل جوي نيسي إسكو حرك وددي جوهر لا يا حمر ولا بخل خل جلي نيسي عاصمة دهير شمال دقمة الجوهر.